waxaa maanta xaflad lagu taageerayay musharax madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya mudane Sheekh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur ay ka dhacday magaalada Baydhabo xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa soo qabanqaabiyay taageerayaasha Sheekh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur iyo dhammaan shacabka reer koonfur galbeed, waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, wax garad, malaaqiyo iyo dhammaan ururada bulshada qaybahoodii kala duwan. Waxaa goobta khudbada kala duwan ka soo jeediyey dhammaan marta sharafta ka soo qayb gashay kulanka lagu taageerayay Sheekh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur. Xafladan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo dhammaan shacabka reer koonfur galbeed ay u hanqaltaagayaan in koonfur galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo isbedel. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo, Janaayo.